wadooyinka cusub ee laga furay Pakistan. wadada tareenka cusub ee laga furay Kazakhstan. dekeda cusub ee laga furay Sri Lanka iyo sidoo kale bridge-kan oo laga furay Laos. waxaad ka taqaanaa mashruuca China ee uu ku doonayay inuu ganacsiga dunida haatan la wareego. labadii 2016 madaxweynaha China Xi Jinping ayaa khudbad u jeediyay madaxda Kazakhstan waxaanu hadaladiisa ku xusay wadadii hore qadiimiga ah ee xiriirta waa wada ganacsiyo isku xidhi jiray bariga dhexe Yurub bartamaha iyo bariga Asia waxaana dhisneed 200 sano ka hor intaanay taariikhda miilaadigu aanay bilan bil kadibna wuxuu aaday Indonesia halkaas oo madaxda Indonesia baaq ugu diray inay kala qayb qaataan dhisidda wada ganacsiyo halka badda ah. China ayaa ku hamiweynay soo celiyay wadooyinkaas ganacsi isagoo isku xidhay in ka badan 60 dal iyo 3 qaaradood. One Belt One Road waa mashruuc magaciisa macnaheedu ay tahay suun iyo wada keliya run ahaantii waa mashruuc qaybsan laba qaybood mid wada ganacsiyo halka badda ah iyo mid halka dhulka ah. wadooyinka ganacsiga ee halka dhulka ah waxay u qaybsamaan ilaa 6 qaybood waxaana ugu weyn wadada isku xidha China iyo London sidoo kalena waxaa kamid ah dhuumaha gaaska ah ee isku xidha bartamaha Asia iyo China iyo wadooyin ganacsiyo train oo ku yaala koonfur bari Asia Vietnam Laos Philippines Eritrea. qaybta labaad magaceedu ay tahay Maritime Silk Road waxay ka bilaabmaan koonfurta badda China waxaanay ku dhamaadaan badda Mediterranean iyagoo si dhex maraya badweynta India iyo badda Cas. wadooyinkaas ganacsi waxa ay dunida intiisa kale u fududeynaysaa in ay China si fudud ula ganacsadaan iyo sidoo kale waxay China u sahlaysaa inay noqoto the world's superpower wadda koobaad ee dunida. haddana mashruuca waxaa hirgeliyay in ka badan 60 dal sababtoo ah China ayaa ballanqaad ku qaaday inuu yahay mashruuc lagu wada guuleysanayo. saamaynta China ee dunida intiisa kale ku leeyahay haatan aad ayay kordhisay taasina waxa sabab ah siyaasadda cusub ee Trump la yimid ee Takoran